كرو وعن ورقسن داو ديال ملك السودوري داد كجوكتان سلو وادا قضبا ورركان وحان قصو قادان دونا حالا ديه اوغودن بيه قلبتكا قبلكا سيتي داد كي شعبكا هاي سدح سانا كوهر لغولا يي قلبا عيسي ما تبرو ديق ديسي وحالغو قبطي مغالا دا ديري دا وحالكاس او دادت فرابضان اي اسكو امادين كواسو داد خودي لوحا سوقي مغالا دا ملتريقا دالكا اتوبيا يا دولة دباه وحي اجيدين ايدين ادوين تاسو اي شاگين مركي لحسوق هاي ان اي عيدا مدو اي كفير سن هايين سدو كالي ريسل سارها دالكا اتوبيا وحو فرحين او ديري تي بيلف وحونا شاگين هدي حسبي هان كاراركا اي كو قادم وايان استوان جلي وايان ان او وارر حوغن او كو قادم دون ابي وحالي لأي هاي حو ميربو هارش مسكعلي سمو فرد دمياه وحي اسكو يرد عام بقى من زه وين وحي لدقان بانكو قادي هكاك إنا عائيو سومالي لنا دي آن آدن نكال نجري أوف ورين بورها قلي جري حالي موسى عيار ربي إنو قريها كلام بحا أو حرو وونا بحصدي ودنا عائيو ديقان كسومالي ده أيو أسو قد بي سيدو كالي وحا جلتاح إن حسن شيخ محمد لغو إذين هيا كليجي تاليس كاس أولي لي هاي وحون نقضي أف ورقي حالي عبورين إيو للبو إنتبا هي كلي او تلدا او غوسنايو قودبلاس يا كو كلي ايا كو سو قادان دونا موقال كان ربي هادو ادمو داوديال موقال كا شير غري صاحب بي غوني ايا ايغلا قيب قادانايا او اندها سو مريي قودبلا وركن غوني وسلو ما دا ما سدا كو دوي ولا كو بلونو عن فرتي ان دول مرني ما حا ودنبي يا سومالي ورتا عن فرتي سومالدا ان مدوين كلي سو دافاتو ودا هادل سعودي اسكو سو دوانش لا شيغي أنا أبي أحمد لو كده شقي إن عفرتي سومالي ده حب جوجين السمايان أرتا حبدي جوجين تو دقن كشيء لكنه حن دقن قلين إن سومالي ده يمحي إن عفرتي لك القاضو عيد مدو ده يين دتك سومالي ده لقى قاعد مقالين كواوين إن كوس ولا أبطال سن وضع مركا لو إن عكر الشك يجرو عفرتو حلا ده هاي يقولي بده حينها إن عفرتا إن أول أربعة حليه هاي مرنا وأنا يشيس كان دتك أنا شعب كنا سكوا نعسنين وقتها مر بهذا سكوا نعسنيننا وأنا استدفاعان dul kooda ay ila shalaan taas waxa ka dareemi kartaa de in uu leeyahay waa in la dagaalamo mid kale waxa jirto yiraahday in maxaa laha in dhibaato ee dadka Soomaalida ku hayaan ee dhulka canfarta sidaa asaga hadal ku dhigay Soomaalida dhibaato ha Soomaalida dhibaato leeyahay arintaas markaa waxa ka dareemi kartaa in ninkan uu dagaal hoosaad ah u doonayo asaga Abiy Ahmed Naysil u geeyeen in dagaal la galo laakiin Soomaalida lagu hoosaasinayo adkor Soomaalida sirkishada sirqorrowi ee sirqorrowi si liyo booliska yara kale ayaa meel isugu yara kulan كلن كينو حالي على دكتيكا على الرسالة حالي كل قاعد تجينا قرشينا صعدة اللي نقول شر قولي ومالك جوهر يس تجاوكا قرب عيسى وحنق عنده فلو قبناي الو قبناي ها هي مركا تاسو كلا بيع كرتو مركا حوا سو مالك الله شر قول لو سمايو سنكش اللي قدلو كود دعوة لو سو وحيا فرا بدن أي لو قرشينا هدو حليه انتليها المحلي ده اليو بوليس كا دمبيو قلي ان دت كدول دجا قرب قرمود كا دمبيو قلين دت كاسو دوما ان دمبيو لو سوغا عفرتي نقف تحور وحورا عانا سمجرت وقالو شلي كدح عيتم هاي ماشي شركة لسومر من عاسكي ابي ها مركا وحادري ميسا ما هذو ان داعات اسنجرين دول دي تو بيانا اي لوغا قابانا يسو شعبك دول دجا كسومالي شعبك نو اسكو تشتين قواني قارين ان دول كود آن لقادنا دي قبر كاريس اي قوانكو قارين مركا اشيز كاسي een wuu fashilmay boqolkiiba 90 wuu fashilay labada nacna dagaal ay qarku saaran yihiin mar marka dambeysan ciidamo iyo hub ay la isku arusanay halkii la kala qaadalay ciidamadana wax ka hirgalay ma jiro shirkan beenaadka hadda ka socday ee Adisaba oo Abiy Ahmed mucaaradka isugu yareey dadka een mas'uuliyiinta sida uu sheegay ayaa lagu mashquulsanaa oo waxa ka dhaqan gal arinta ma jirto marka canfartu waqti walba dagaal soo qaadi karta Soomaalidu waxa looga digay inay heegan mar walba ahaadaan oo markaas ay ka taxadaraan digniin lagu seenayo iska ilaalin canfarta ina soo soo talaabo dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya aad weyn saddex sano kadib baroor diiq ayaa la sameeyay magaalooyin fara badan ayaa la sameeyay oo dhinaca gobolka city maanta waxa la isku tagay dirri dhabad aad u fara badan baa isku imaad halkaas dadkii shacabka ahaa ee waxa suuqay magaalada Garbaxiiso waxa la sheegay inay 600 ku dhawaan ciyaar ciidamada militaryga dusha ayay ka eeganayeen dadkaas gurmad la'aan ayay ahaayeen oo wax tolay arxana ma haysanin kadibna qaybo kamid lagu hoodo ayay ku baxsan goorna masaajida ayay nafka raadiyeen kuwana intii la qabsaday ayaa bahalka la dhaho saafka baangada iyo biro madaxa lagala dhacay oo xitaa xabadi noore waa loo diiday maanta dadkaas ayaa loo baroordiiqayay bal nodon enorta hado saddex sano ay kasoo wareegtay markii la xasuuqay beesha ciise dad kasoo jeedo ee ku sugan galbeedka gobolka city waxana xasuuqday canfarta 2022 ayay ahayd
maanta waxa la leeyahay saddex sano ayaa ka soo wareegtay waxaana u barar diiqeen dadka shacabka isku soo baxay ee sameeyeen dhibaatada soo gaartay dadkaasi dadka waxa la sheegaa 500 ilaa 600 oo qof inay u dhixiyeen ee nin nabadoona hadda ka hadlayay hardcore meesha ka hadlayay ee jiidaha hore dagaalka ay wuxuu yiraahdeen qof kasto oo beesha ciise ee gobolka degnaa galbeedka sidii degnaa saddex qof ama laba qof ay qoyskiisa ka dhimatay halka waxa ka dareemi kartaa in xusuuq bin aadanama la geystay saddex qof ama laba qof ama laba qof qoyskiis ka dhimato yiri waa qoyska ugu yar marka meesha dhibaato iyo xusuuq baana ka dhacay dadkaana way u soo baxeen oo waxay leeyihiin waa u tacsiinayna waa u duceynayna barodiqna u sameeynay marka saddexda sano kadib inay mar kale Soomaalidu ku qaldamin in dhibkaas oo kale uu dhaco dhibkaas wuxuu ku dhacay canfartii iyo nimanka la yiraahdo military Ethiopia oo saddex joogo ayaa dadkan xasuuqay military Ethiopia oo fiirinayeen nimankan canfartan way xasuuqeen dadka marka waxay leeyihiin taariikh hore ayay xasuuqeen nimankan la yiraahdo beesha ciise oo dhib weyn ay noo geysteen canfarta dhayso marka argudsi ayay ku sameeyeen leeyihiin tii marka dadka shacabka hadda horta way ka arsadeenoo een ciidamada intaas ka badan ayaa canfarta laga laayay oo hadda dhowr kun ka badan een ka badanna waa laga soo qabtay oo hadda xabsiida ku jiraan jabkaasi irfaadkaasi dhibaatadaas ay mareen ayaa wali taagan marka waxaa la dhihi karaa in arintaasi ay horta dadka shacabka ay kasoo qabsadeen laakiin waxaa looga digayaa oo marar looga digayaa in arintaas ay isku degdegin ama inaysan marda ku qaldamin canfarna aysan hoos geynin haddii canfar iyo Soomaaliya noqotana dagaal bis in wax lagu xaliyo sababtoo ah hadis dhulkooda ka guureynin oo mar walba ay leeyihiin canfartu dad baa iska leenayna suurgal ma ahayn Soomaalidu soo jeesatay hadday beesha ciise ay sidahayn cidla ahaayeen markaasna hadda wax ka dambeeya cidla ma ahayn dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogana heegan waa meel walba ay canfartu gashan waa lagu dambeeyaa dadku soo qaldan xagaag marka waxa la leeyahay dadka waxa la hoos geynaya military maalinkii saddex sano ka hor la xisuuqay fiirsanay ayaa haddana mas'uuliyadda qaadi doona magaalooyinka saddexda ee Canduufo iyo Garba ciise iyo dan la helay ee maxay kula tahay arrimahaas an artaas suurgal ma ahayn arrimaha lagu digay Soomaalida ay ka mid tahay in mar kale lagu hoos geeyo dadka shalayda lagu xusuuqay ku fiirsanay suurgal ma aha dadka Soomaaliyeed intay hoos tagi lahayn kuwaas halgankooda iyo dagaalkooda aan hawadaan hadday wadi waayeen halganka oo diyaar oo ka ahayna waqti kale u soo jeestaan laakiin dhulkooda la difaacay ku wasfay marna ina meesha tagaan oo liraa halkan dega ee lagu xusuuqay guriga laga baxo ama canfar dadka remiga ay leeso maalba bad ay qabato suurgal ma ahayn arintan arrin dhacays ma aha canfarta ee Soomaalidu waa inay kala baxaan dhulkoodana kale dhulka Soomaalida loo daayo canfarta dhulkeeda qaadato halkaas lagu kala baxo dhul dambe Soomaalidna aysan u soo dhawaan kii oo kasoo gudbay xuduudkaasna inay madaxa ka toogtaa ugu qasbayin sababta dhulkan Soomaalida ay leedahay ayaa canfartu waan qaldaagaysa canfartan waxa kasii dambeeya oromo oo doonayso in dhulkan Soomaalida la qabsado marka oromo waxay leedahay gala dhulkan qabta mustaqbalka anaga yeelan doono canfar dhulada siinana anaga dhulaa helayna halkaasay baasha maraysaa marka dowladda Itoobiya militarigeeda lama hoos goyn karo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida mar kalena beesha ciise qaladkii ku dhacay ama dhibaatadii ku dhacday inay ku dhacdo mar kale ayay ka digtoon yihiin shacabku heegana ku jiraan maado aad weyn gooni wad mahadsan tahay weli waxaan ku guda jirnaa dalka Itoobiya inteena dhinaca iyo Soomaaliya ee aadinay ninka abiyaha hanjabaas ayuu iska soo jaray wuxuuna leeyahay TPLF waa inay isdawaan geliyaan oo kaararka ay qaataan xisbinimo haddii ay diidaan dagaal ayaa ku qaaday hayaabley abiy musayra wax xuga horta abiy axmed markii xaaladu ay rabo inay jahwareer noqoto marba meel lugta la geliyaa wuxuu lugta geliyay nimanka la yiraahdo faano dhaqti squad hal sano ku dhawaad oo la kasii darayda laba sano saddex sano socota dagaalkaas isagu ku jiro oo xaaladda adan Soomaalida daas ku sameeyay military waa ka diyaaradaha ay ka joojisay leedahay diyaaradda Itoobiya arleey Soomaaday karto in magaalada Asmara oo laga mamnuucay dalka Eritrea oo hadda dagaal ay noqonayso oo lugto galiyay ee Soomaaliya lugto galiyay seelac lagu hayaan qaadanow leeyahay waa u jeedaa meesha xaalad gaartay haddana wuxuu leeyahay Tigray oo 2 milyan qof uu ka dilay oo hadda soo kabsaday ayaan dib dagaal ugu celinaa oo hanjabaya oo hanjabaya arintaas marka arin sahlan ma aha Abiy Axmed inuu Itoobiya burburnaa ka muuqata markuu shirka isugu yeeray darad ay isku yimaadeen wuxuu yiraahdaa hadii aanan anagu midoobin oo qorga wax lagu xalinayo aan ku bedelin wada hadal Itoobiya burburaysa hadda asagii waxba doodaba canfarta Soomaalida ku diray wuxuu halkaas galbeed sidii ka garaac ee Oola wuxuu ka horgeeyay ciidamada Itoobiya uu leeyahay garaac ee dhanka wuxuu ka horgeeyay Faano wuxuu ka horgeeyay ciidamada Itoobiya ayagana wuxuu leeyahay garaac ee xuduudka kuwa kale dagaalo kale ka socdo ayagana beeleed ah waxyaabaha soo dhan Abiy Axmed ka dambeeyo hadda dadka Soomaaliya military Itoobiya Soomaaliya ku qulqulay military Itoobiya oo Soomaaliya ku qulqulay dhahayo waxbaan halkaas ka sameynayna ma ka raadinayna marka Abiy Axmed Itoobiya wuu kala diray
already uu kala tiray sababtu wuxuu leeyahay burburan qarka u saarna afkiisu ka karnaayo sax kana shalla yaab leh oo dadku ila yaabeen ayu abi ahmed sameeyay siyaasad daraadeed waxa dhig kara Ethiopia way kala socotaa Ethiopia isla socota ma jirto Djibouti ayuu isku dhaceen oo hada Djibouti korontada iska wareejinaysa Masar koronto ka qaadanaysa aan way kala fogaadeen xaaladu ma meesha maraysa u jeedaa Soomaaliya ayuu isku dhaceen nimanka la yiraahdo Kenya heshiis ma aha Sudan ayuu heshiis ma aha la tiray u jeedaa meesha xaaladu maraysa abi ahmed xaqo wax wada marka waddan hadda xuduud la qabo nabad ama jiro waddan xuduud la Ethiopia jecleysanayo ama inay soo dhaweeyro ama wax wada hadal la galo midna ma jiro marka neeyo arintaas dhibaato weyn ayay keentay abi ahmed Ethiopia kala diray aadna weyn aan aadno egonyo bal dhinaca iyo magaalada Hargeysa xalay oo fureen ba la damcay in xabsiga uu Muuse ku tuuro balse nasiib wanaag uu ka baxsay walaalay xalay oo fureen ay waxa lagu weeraray magaalada Hargeysa asagoo meel maqaaxid joogo niman odayaal ah iyo dhaleer waardiyeenays asaga ayaa halkaasii lagu soo weeraray waxa isku dayay inay xoog ku wataan dhaleerida diiday waa la kala baxay irsaas soo bilaabatay marka irsaas bilaabatay oo fureen uu u soo urgelayso nimankii xoog ku wataan arta marka dhacday kadib oo fureen wuxuu go'aan gaar isla habeenimada inuu ka bax magaalada Hargeysa maadaama lagu gaarsanayo meesha uu joogana yaqaan ee dagaalkii koobnaan halkaas ka dhacayna halkaas uu ka dhacay waa lagu kala yaacay ugu dambeyntii oo fureen waxa la yidhi deegaanka Soomaalida ayuu gudaha u galay oo ka baxsaday marka Muuse Bihi wuxuu yiraahdaa dadkii jabhadii oo fureen ee gashay gacan libaax dhamaantoodba maxkamada soo saareena waan xirina beesha dadkii la laayana beesha habar jecle u badnaayeen diidoodii la bixiyay 11 askari oo lagu laayay meesha la yiraahdo gacan libaax dhamaantood waxa la gaarsiiyay diya laga bixiyay oo lacag ilaa 400,000 oo dollar ah ayaa markaasi lagu bixiyay marka waxa dareemaysaa in beeliye garxajis iyo habar jecle ay geeshiyeen dhimashada ciidankaasi arintaasna ay dhamaatay oo fureen gacan libaax laga soo saaray haddana waa dhib uu san jiray hadda dib uu soo awalo wuxuu leeyahay kacdoon bulshada dhexdeeda inuu sameeyo ninka la yiraahdo maxaa inuu xilka qaado oo dhisid ee kacaan SSC-na weerar ku qaado ninka la yiraahdo ofreen in la xiro iyo rag iyo la socday halkaas marka kacdoon iyo boodo iyo xabad ila ka bilaabato marka Muuse wuxuu ogoleeyahay sifa ay doorashadan hadda la sugayo ay soo dhicinba oo dagaal iyo qalalaas lagu jiray doorashada meesha ay ka baxdo ay u dhaleeyay marka arintaasi Muuse Bihi wuxuu u talagalay dhaqanka abi axmed oo Muuse Bihi wada sababtoo dagaaladiis markaa fiirisid qaabkiis aad fiirisid waa askari iyo askari waa askari wax ma xukumo askari wax waa halay wanaagsan macangaga waa afur kala hadduu aragtay la tiray qofka hadda waxa la garamaa qofka daba hadlo ma qeyn hadda marka dhaqanka Muuse hadda u wado waa taas dad badan xabsiga ugu jira 400 oo ka badan marka dhaqanka abiye iyo dhaqanka Muuse ma kala dheeran dad waa isku wada ku socdaan aad weyn aan aadna dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya gaar ahaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho bal inteen u gelin eedeymo loo soo jeeday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay dictator nimo ayuu ku dhaqan hayaa oo dalkii laftiisi inuu wax baba mooyeen inuu dalka dhiso oo ma wado xaalka waxaa jira maalmahan dambe baraha bulshada waxaa qabsanaya dad yow Soomaaliyeed oo haddana rag ah oo ciidamada booliska ay aad u soo qaban hayaan kuwaas oo lagu eedeynayo dhaqan aan laga aqoonin marka hore dalka Soomaaliya weliba koonfurta aan laga aqoon jirin ayaad moodaa inuu hadda soo badanayo waxaa soo badanaya rag dumar isku yar bedelahay arrimahaas oo aad u soo badanay maxay ka arintaas maanta caawa ugu dambeysay lin la dhaho axmed weys macow wax saas la dhaho axmed siciid ha macow la dhaho iyo ciidamada booliska maanta soo qabtay horta mahado Soomaaliya xaalad ku jirto waa xaalad adag xilwanaada Soomaaliya qaylinaya warbaahinta taagana ma qaylin jirin laakiin hadda wixii ka dambeeya doorasho inay bilaabato ayaa la rajaynayaa xilwanaada laba mid ay u qaylinayaan mid waa balanqaadi oo Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud xilwanaada hayna dambeeyaan kan waxa raa Soomaaliya dhinaca marka dhamaad ha xilwanaada qayluhu marka raa inay ka baxo marka waxa uu qaylinaa waa laba mid Xasan Sheekh Maxamuud oo balanqaadi u sameeyay uga baxay iyo in markaasi dhaqaale ay ka qaateen Ethiopia iyo wadamo kale labadaas arrin uu qaylinaa dowladda Soomaaliya u diidayeen ninkan la soo xiray aa sheegayso hadda warbaahinta ku jiro oo dharka dumarka gashtay horta Soomaaliya waa la dhex galay Muqdisho xalana loo fadhiyaa Puntland waa la dhex fadhiyaa Hargeysa waa la dhex fadhiyaa barnaamij hadda kor aan ka sheekeyno warbaahinteena aan ka sheegnaa jiro oo ah in lacag 27 million iyo bar ah loogu talagalay in Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho dadka barnaamijka qarisnimada laga dhaqan geliyo lagu baadiyay waa arkaysay dhalinyaro fara badan oo Muqdisho loo xiray oo dhaqamo xumo qaar dharkay soo xirteen waxyaabahaas dad baa hay'adaha lacag ku bixiyo
كلية مركب برامج كان يسمى من الفافين كرتا قبل بكون دور أما كل شيء بقول دور المصينة برامج كان مركب الفافين سيد أو در دو مركب أحرتيد وكان يسكن يس أسكت ديكتيد أو عادي من عمل كل أنا قتى و ودخل على صفوس عضو مشان قبل بكون صدر عيس والو بدنا يا مركب أنت عس إن كونفورت الصومالي محلو تل قلي إن كان عن مقدشو العكس قال مليون دور اللي هو بحي أنت سلوك رقم قليل قلوا وحلو تل قل أيضا العقد دو مليون إيه وحاس إبرة هرجيس سيدوك الأيضا العقد عس كردو أيضا لو تل قلي إن برامج كل هذا خنقلي، إن هرجيس حتى وحاله ضد كغاركود وحاله ضد حلواني وصير رأي، أي حتى إن هرجيس إذا كان لو غبت أنا تاني كشقينا مدة لحسنة كبر، مركز الصومالي والله ضحك على الصومالي، برامج كان إن وحاله قدر شقيسينا الشيء عذا إن لقليه، برامج كان غنيسين لقليه، إن قالوا إن وحياة فر بدل إن مركز قاملوت كمدام الصومالي أدو نعديين، إن مركز لو فافي، ضد كانوا حلو فافي كرا إن العقل بسوجيت. مركزات بدن برامج كاس مدشين الجوجو جروون الجوجي بوساسو إن هرجيس يبرعان الجوجو أي جرو برامج خل لا يدا خن كليه إن ماشي أقدر نهاد إيه اللي لقينا وحكي قبل لقين وكسمايو كسمايو برامج وكفلون وعي محاول كسمايو وكير الدوين تهاي ذات كبوبليش كمركز لفيريا هي محلها قاب كان محلها إن قنيس نمد يدتك وككل يردوين تهاي ومجال وين وعصاني مجال وين ولكن قاب كهو يرجل وعي وسكوت دينه ده وسكوت دينه لكن برامج كيرجل وعي ما مملكة ماش هسا دي ما يدتك الشعب كبرامج كا الله خاطر واي اه تقدر الشعب ولا خاطر واي لكن مقتشو دد وحي هلان او دروفيسن يغرو يلاي محل الهرجيس دد دروفيسن برامج كان وحبا اسن لاهن او فربدان كان لاهن مركه خوغه بدن او برامج تحنا اجرو ان مره بقيب سو دينا ربني لكن وقتي انا سامحي واي مركه حاول دي كرا ددك دركه دبر قادناي كو اسكو اكيسيناي اي كو ناس حضرناي هرتا ان دنبي كو جيران ان حدا دي لخرنا والا ما ديس او وضفي عن مرته marka dawladdu xalay ahay oo kuma asantahay waxyaabaha qaldan ay soo qabtay waxyaabaha ay qaldan sameeyeen saxdaan soo jeedinay dawladda Soomaaliya ee ugu dambeyn walow aad yaradu martay madaxweynaha waxa la leeyahay qaabka afurqi uu ka soo min guuriyay wax badan buu noqday ee dhinaca iyo dalka Eritrea ee wax badan uu ka soo min guuriyay oo uu ka soo bartay oo uu rabo in ama xilka lagu sii joogo ama hadii kara dhul badan lagu boobo ama hadii kale kale yitaan isma uu ka soo bartay iyo hadda madaxweynuhu bilaabo arta dulkan la boobay magaalada shii meelaha ku dhow ka jiro simarka oo fiiriso dad ganacsata ah iyo wasiirro iyo xalwaano dawladda ku jiro ayaa inta badan ku lug leh haddii dambiska kale marka fiirisid baasha laga kiciyay xalwaanada ka tirsan wasiirrada ka shaqeeyay sababtoo ah ayaga ka aamusan oo ma arki abdu qabdu hadlay ma arki fiqi hadlay ma arki dambiska hadlay ma jirto dadka ayaga ugu dhagaysi ayaga barnaamij ka shaqeynaya ayaga deegaameenay oo barnaamijsha laga kiciyo ayaga deegaameenay oo barnaamijka lacag ku qaadanay een waxaan xasuus waxa uu ku qaldan yahay marka in barnaamijkaas uu asagu oo markaas si qaldan loogu sheego ama la yiraahdo dabdamis laga dhigo hawsha uu qabana dana kalaan lagu fushado way dhici kartaa marka xasuus maxmuud waxa uu ku qaldan yahay dadkaas hawshaas wado inuu koortigi way taas qaldan ku taabta xilaha mid kale ah dhaqanka afwar kulliimada ee diktatooriyada ah horta Soomaali diktatoori kama soconays barnaamij ee Soomaali dadku waa qabaali waa weesayeen ee waxa way wada hadal iyo bari iyo dowladnimo lagu soo jeedimogay ee barnaamij diktatoori kama soconays diktatoor wuxuu shaqayn kara marka dadka gacanta ku heeso hubkan dadka gacantooda ka bixiso marka waxa la leeyahay diktatoori uu shaqeynaa mid labaad ee Soomaali uu socon karo waxa tahay siyaad bari ay diktatoor ku shaqeyn way oo koy laatsan Soomaali ku heestay asagoon wali hub jirin oo raas ka boor ila raas xasar bustaad soo gashay loogaanay aya ku shaqeeyay dadtir ugu dambeeyay dowlad dowladsi ay dhacday hadda marka xasan maxmuudna ma keen karo farmaajina ma keen karo nin kale socodana ma keen karo dictatoriyadna kama shaqeynaysa Soomaaliya Soomaal marka uu kala laga dhigo ee maxalli dib u shidan ay dhacdo la isku furo raas kabar la raas xasar dadku is dhaxmaran hubkiina uu kama qayaa gacanta oo gacanta dawladdu ku jiro markaas aan leeyahay ninkan iyo dictatori waxba qabsan kara laakiin dad shacab wada hubaysan iyo ciidamo hubaysan iyo qabiilo hubaysan dictatori ma ma shaqeyn karo laakiin si aadan xilwanaad ay ku eedanayaan meelo kale u soo marmaran ay raadinayaan midal hadda waxa dhana nin wariyay la xiray oo lagu eedeeyay inuu marka ciidamada iyo waxa badan sharaftooda meel ugu dhacay ayaa lagu eedeeyay ana horta ciidamada boqolkiiba boqol ma ahayn ciidamo wada xun ciidamo qayl way jiraan oo waxyaabo kale iyo isticmaalo oo ciidamada ku jir way jiraan ee simarka oo fiirsidna in ciidamo badan la qoray oo waxa waqtiga farmaajo waqti xashiyab la qoray oo aan balood lahayn way jiraan oo nadiif marka ciidamada naftooda la isku daraa qalada oo wariyaha naftooda is qalad ku sameeyay laakiin dawladdu waxay ku qaldan tahay in ninkan ay xirto iska xirto ay tiraahdo oo qaladka gashay raal gelinka bixin tahay tiraahdo iska fasaxday ahayd hadii marka waxay leeyihiin ninkan la fasaxo bir ka maal ku kala ayana bilaabo doono dawladda ay ku bilaabo marka dawladda dadka inay cabburso warbaahinta cabburso wax ku shaqeynaya ma wax fiican ma waqtiga farmaajo la isku dayay banaanbaxyada la diiday jiray rasaasta lagu ridi jiray waa la ceyri jiray banaanbax kasta waa la diiday jiray
حسن شيخنا هذا ودوين كعمل تومر إنه حل دة كي محلنا حل لو هذا عبوري أما محلها وسيردي أما دة كله الدولة كجري أما دة الشعب كهاب إنه عبوري وحب هذا يصير مصر كله سعدي كرمال داود يال أنت هس أيام كوسو قبل قبلنا فلان قينته مقال كأنه مقال كأنه شركرين